da kugga mai nayo. Xukuumadihii u kala dambeeyay maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliland mid waliba intii itaalkeeda iyo kartideedu gaarsiisay ayaa soo qabatay inkastoo duruufaha iyo marxaladuhu kala duwanaayeen. Sideedaba dhismaha dawladnimo maaha wax fudud oo si sahal ah lagu dhammaystiro maalmo iyo sanado toona, balse waa mid u baahan in laga sii horumariyo halka ay markaasi taagan tahay. Waana tii hore loo yidhi Rooma hal maalin laguma wada dhisin. Xukuumaddii ugu horreysay ee marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Alaha u naxariistee waxay la kulantay marxaladii ugu qallafsanayd marka laga eegayo xagga dhismaha ciidamada, waayo waxaa dalka lasoo galay iyadoo jabhadii SNM ay kala huwan yihiin magacyo kooxeed, inkastoo taliska guud ee SNM ahaa mid midaysan. Saasi darteed waxaa ku adkaatay xukuumaddii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali ee laga dhawaaqay dhismaheeda magaalada Burco 1919 dhismihii ciidamada kala duwan ee qaranka, taasoo la kulantay xilli fowdo ah oo gaadhay heer degmanata kale ay u gudbi weydo. Dhib badanna lagala kulmayay sida laysuga gudbayo kadib markii barkaantoroolo ay ka samaysteen dhammaan wadooyinka isku xidha dalka ciidamadii kala duwanaa, taasoo inta badan ka dhacda dalalka ay qabsadaan jabhaduhu marxaladahooda koowaad. Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddii ugu horreysay waxa ay bilowday in ay caasimadda Hargeysa ka yagleesho ciidamo kooban oo ka mid ah kuwii SNM oo loo bixiyey ciidanka ilaalada nabadgelyada, hase ahaatee may noqon kuwo hana qaada. Waxaa kaloo yana jira oo ay ku dadaashay sidii ciidamada bilayska loogu dhisi lahaa, waxaana saldhigyada gobollada laga sameeyey oo laysugu keenay xubno ka tirsan raggii hore uga tirsanaa ciidamada bilayska ee lahaa khibradaha bilaysnimo ee kala duwan, iyo xubno kale oo ka tirsanaa jabhadii SNM, kuwaasi oo la odhan karo intii itaalkoodu ahayd way soo tukubiyeen iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedyada dalka. Marxaladaasi waxaa ku xigtay xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee magaalada Boorame lagu soo doortay, taasoo lagu tilmaamo xukuumaddii bilowday aasaaskii ciidamadii kala duwanaa ee dalka kadib markii ay hubkadhigis iyo qaramayn ku dhaqaaqday markiiba, iyadoo kaashanaysa saraadiinta cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Alaha u naxariistay waxa uu garoonka Hargeysa Stadium uu dhammaan isugu yeelay ciidamadii kala duwanaa ee xoogagii SNM isagoo kaashanaya hoggaanka dhaqanka. Halkaas waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada, dadweynaha oo tallaabadani ay aad u soo jiidatay, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guutooyin badan ayaa halka lagu qaray oo guutadii sultaankan inoo dhibaystaan inoo dhiibay ayuu horreysay, oo xeer baa markaa baarlamanka iyo dowladduba ay u dhigtay qaramaynta guutooyinkii xeer baa loo dhigtay. Xeerkaasi waxaa goobta inay yimaadaan oo halkaa hortiina inta la soo tubo ay ku dhiibaan waxay dhiseen qaankoo dalaalkaa kaga mid noqdaan oo ka soo galaan xerada ayay isku ogeen xeerka inoo yiilay. Ciidankii qaranka noho haysta qalabkoogii qabiiliyo inaanan matalin qoliya reertoona unqootominay Soomaalilan qaynuunkiiyo xeerka qaladkii u bayraba inaan qorta jebinayno
وامذي بلشاد النور قرتون قلدك تقنيني وقد يادن قارك ايو قبوة نيدي دلك يقا نقيمينينا قروح يشا ciidamadii SNM ee xukuumadii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal qaramaysay iyo hubkoodiiba waxa la isugu geeyay taliska guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland iyadoo sidaasi si la mid ah qaybihii kale ee SNM loogu kala qaybiyay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ay horseed u noqdeen ciidan xuduud leh oo qaranka Soomaaliland u yeesho xukuumadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay talaabadaasi ku ladhay in la dayactiro dhammaanba gaadiidkii tignikada ahaa ee ugu horeeyay ee lagu soo wareejiyay gacanta dowladda uu hoggaaminayay marxuum Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal sidoo kalena waxaa dirays isku mid ah oo kii ciidamada kala duwan ah mid walba uu u gaar yahay loogu qaybiyay xarumahooda si dib loogu soo nooleeyo haybaddii iyo karaamadii ay huwanaayeen ciidamadu xuskii 18kii May 1949kii ayaa dadweynihii ka qayb galay dabaaldega sanad guurada saddexaad hal mar isku wada dareen sacabka iyo sawaxanka iyo mashxarada iyagoo ku yidiroonaya aragtida ciidamada qalabka sida ee dabaaldegaasi ka qayb galay marxaladdii xukuumaddii saddexaad ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa door muhiim ah oo muuqda ka qaadatay koritaankii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliland maanta maalinta aan joogno waa 2 February waxaa xusid mudan sidii taliyuba u sheegay ururkii ciidankan maalinta la aasaasay dowladdii 39kii lagu soo dhisay boorama oo Allah uu xariistay madaxweynihii uu dhintay madaxweyne ku xigeenkiina uu halkan soo fadhiyo Cabdiraxmaan oo Cali ayay ahaayeen raggii aasaasay maanta iyo maalintaas way kala duwan yihiin maalinta dabaal degma jirin baan u malaynaya ciidamo dhisan oo la xadle oo wax kasta ay u dhameystiran yihiin ayaana lagu fidiyay dhinaca xuduudaha Soomaaliland ay la leedahay dalalka jaarka taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Ismaaciil Tani ayaa haddaba xog wareysi uu na siiyay waxa uu kaga hadlay marxaladdaasi horta guutadii ugu horeysay ee bariba u kacda oog anaagiyey oog bay degtay oog ma dhaafsan ciidanka waad ogtahay oog iyo gambari intay isku jiraan waad ogtahay intaa waxaa noqotay rafaad baa noqotay waxaan u qaatay 3 sano inaan sii gurgoono xaaladda Puntland baa meesha haysatay inaan intaa dagaal 14 dagaal meel wax ku dhowdhowan ka galay gaar 14 dagaal in ku dhowdhowan la galay cagar wad la socotay xaaladooda wad la socotay ilaa aanu gambare ku gaarnay oo 30 kilomitir ka shaysaayeen lahaa saasi leeg laasqoray baan yaanu gaarnay laasqoray ayaanu gaarsiinay saasi leeg laamiga dahar oo 82 kilomitir buu laamiga u jiraa almost 20 kilomitir baan dahar dhaafnay 4 kilomitir baan laamiga u jirsanay marka halkaa laga eego laamiga shee ee boosaasiya taga 4 kilomitir baan u jirsanay haddana de kulley horumarka la gaaray waxa ka waatii taleex la tagay anagu xudun anu intaan joogay xudun iyo waxay igu fogeyd laasqoray dhankana waxa laasqoray dahar baa igu fogeyd dhanka kalena waxay igu fogeydeen xudun iyo alayla holhol intaasaan gaarnay iminkana de kulley ciidanku taleex uu gaaray halka anagu markaan joogay maan gaarin laakiin holhol baan gaarnay oo
xuddun u jirta ilaa konton kilomitr u jirta ayaan gaanay, yaan noogu dheeraad halkaan gaarnay. Dagaal baa lagu tagay, dhibiraan laguma tegin. Waqtigii xukuumaddii madaxweyne Riyale waxay ciidamada qaranku heleen tababaro ciidan oo dibadeed oo ay ku soo qaateen takhasusyo kala duwan oo gaarsiisan heerka akademiyada ciidamada si tayada dhinac kasta ee ciidanka qaranka loo kobciyo. Waxbarashadan oo ahayd tii koowaad waxaa qof kasta oo soo dhammaystaa ka mid noqonayay saraakiisha sarsare oo aan waxmed madow iyo muran toona ku jirin sarkaalnimadooda. Inkastoo aanay xukuumaddii Riyale inay kala qiimeyso oo ay u xidho darajooyinka kala duwan ciidamada qaranka aanay ku guulaysanin. Waxaa geesta kale marxaladda saddexaad ciidanka gacanta loo geliyay isaanada kala duwan oo isugu jiray hub iyo gaadiid, kuwaasi oo ahaa kuwa la dayactiray iyo kuwa cusuba. Muddo laba jeer oo ka mid ahaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey muddadii 8 sano ku dhoweyd ee xukuumaddii madaxweyne Rayaale haysatay hoggaanka dalka, waxay munaasabado ku beegeen xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka uu madaxweyne Riyale kaga dhawaaqay in darajooyinka ciidamada kala duwan la siin doono sanadka dambe. Marka la dhammaystiro qiimeyntooda, hase yeeshee waxba kamay hirgelin ballanqaadyadii madaxweyne Riyale ee tiraba laba jeer uu ku ballanqaaday darajooyinka ciidamada bixintooda. Bal haddaba aan isweydiino halkee bay ka ribatay arrintani taliyihii hore ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Tani oo aan ku xog wareysanay ayaa ku jawaabay. waxay u hakanaysaa arrintaa darajada annaga way naga dhannayd, waayo soo dhucnida hadda darajada lagu bixiyey qaarkood waxa weeyaan waa tababaraase ku salaysnaayeen. Wasiiradii markaa joogay wax badan baa ka horjeeday in maxay ahayd iyagoo dhan kasta u eegaane in darajada la qaato, yaa wasiirada waxbadan baa ka horjoogay. Annagase way naga dhannayd, madaxweynuhuna ma diidanayn, Riyale ma diidanayn, laakiin wasiiradu way diidanayn wax badan iyagoo duruufo gaara u eegaya. xukuumaddii afraad oo ah tan maanta haysa majaraha dalka ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa xisbiga ay ka dhalatay ee kulmiye uu guusha ku gaaray barnaamijkii siyaasadeed ee shacbiga ay u soo bandhigeen. Waqtiga xukuumaddani ay xilka dalka hoggaanka u haysay waxay dhan tahay muddo 5 sannadooda. Marka aynu dhinaca ciidamada eegnana, waxa ay qaaday xukuumaddu tallaabooyinkii laga maarmaanka u ahaa horumarinta tayada iyo tamarta ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaasi oo kow ka ahaa kuwa lagu diirsaday bixintii darajooyinka ciidanka, kuwaasi oo lagu tilmaami karo tallaabo geesinimo leh oo lagu dhiiraday si loo muujiyo astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay tahay rukun ka mid ah rukumada haybadda iyo karaamada dowladnimo. xuskii sanad guuradii 19-aad ee aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegnayd 3 Februari ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu arrinta bixinta darajooyinka ciidanka oo muddo dheer lagu taamayay lana sugayay, balse aanay u suurta gelin in ay fuliyaan 3 xukuumadood ee ka horreeyay, uu ku dhiiraday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuna tolay darajooyinkaasi saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland. maalintaasi waxay ahayd maalin uga duwanayd maalmaha kale ciidamada qalabka sida iyo shacbigoodaba, maadaama la qaaday tallaabo muddo ka badan 20 sano ay Soomaaliland ka dhursugaysay fulinteeda. geesta kalena waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland kaga jawaabeen dareen xambaarsan shucuur wadaniyadeed gudo iyo dibadba. waxaa farxadii ah inaan ay dowladdeeda u suurta gashay in 20 sano kadib ay noo suurta gashay in darajooyinka ciidamada aan sugno sida aan u ballanqaaday waqtigii doorashada. waxaan maanta fulinaa arrinta ablaqaadka. waxaan halka kale jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo guddigii darajo bixinta hawlaha soo diyaariyey. ayaan leeyahay jecel aad iyo aad uga mahad celiyo. waxaa faali noo ah qaran ahaan iyo mad ahaan inaynu maanta halka joogno oo u dabaaldegayno 19 guradii aasaasida ciidamada qaranka. Thank you.
إذا وحو شرف يقيم بو كوية شامرك أولي يهي درجو تاسي أوهر سيدا أوصل دقوة نظام يكالة دنبين أي عيدة مدو يشان محمد علي إسماعيل أو كميدا سراكيش السرسرة إقيمين تا درجوين كسميي أيا وريا عبد الله آدم عمر وياب ووحكا ويديار انتاسي درجوين هو قيميسان وبحساس مركا أي مكوالا بحي درجوين هي قيمين تو دا سميسان أي درجي مسؤولين تا عيدة مدو لسو سميي محاضو ملاين سانا عيدة كي كبدري ما شاء الله وحوين وين وين بكبتش صوتوا تولد نمد وط شرفتي دو وعيدة مدى وعيدة مدى وسير كانت أركي ساقة سيمهاني وبروتيكال وتيغي كل وحباس العلافة لكن عيدن هو رجلي تبعدنا برقوه روحة تليه أسرة عيدن كاس يو أسكر قوه سيئة من ندرت مروهين وقفك عند هبل وقرانين استدعي أحوال ما مقرانينك روحها هذا هو تليه عيدك يستعق مريا لكن ما يقانو ويدرسوه مسيتو إيمي كرسيدي وحي نقاطي دولت رسمي أيه هو مقطعه وكانوا وألف لي كانوا وكانوا وإسبطارة كانوا واحد يقلي كانوا وكان حكومي يا قيمة وين أو تضنيم كتيرته أو إلا الله سيسكي مادان وحما هاي لكن وحوية كرامة إيه شرف دولد نيمو أي درسين كردي سيدو كالتالي حيجين كعيدن كاسلوب تعالي عمر أحمد أيها كهل دي قيمة هاي درجاتو أولي هاي عيدا مضا إيه كالدن بينتو دا إيه هبما مكاكو دهان وحن تاك سامبو دوسو غالمية عروف قابو دلعي ورسو دلعيك سيدين روكو دمين كريم ويسو أش واش ولا ليجي واش ولا ليجي واه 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 محل كرتين سأصلي هاي خلتني نوم حين استغرب تعرفوا وحن آد قدرت وينه وإلى هاي كسوينه كل آن إس نماد نو عمر قادو ولا أنا جاي رجع إلى مدر كسمه إيه أنا ما فدي جاي كشوفنا إن سلام رسي منك شعب كا وانكوس منك شعب كا ما كان أنا قلبي سنا سوق مري مو هو سوق تاجي احترامكم لكن شلون من كاك حلال أبدل أبوي علينيا مبا وشلون ما شو صدق لهم با وحن آذ قوم هذا القيا وأن ولي إلى أمر ليري يعقل ونعكسن بإنه وسي هذه أنا فهمت وجود عينيا كل عيه كل عي إنه دتكن كل شيء أو سمييي يسوع أن دعالة سيادة وحين isagoo aan cid siyaado u kaashan isagoo aan cid uga bixin maanta aynu nahay shalay dawladdu inagu ah oo calan leh bayna jal ma haye inaan afkale aqoon korneyl aqoon
مجير أغون كابتن أغون دبل أغون ساجر أغون إسبتور أغون ما أنتنا إن إكزاكت لأن أنك دولي العالم كه بعيدا كنا ما أنت ليه كل شيء محاكوي سير الدولة دي وحي الدولة كتير بعيدا هذا بعيدا كل سمة لهينا تعيدا ما مركب ما أنت سمة لما يصير الدولة نمو أو عيدا نمو أيلا وحنا لسنا كرانا كنتي مجرو kasoo bixinta darajooyinka lagu wada diirsaday waxa yana barbar socday iyadoo ciidanka noocyadooda kala duwan kor loo qaaday xagta iyo tiro iyo taaliimba dhinaca kobcinta aqoonta markaan soo qaadano tusaale ahaan ciidanka booliska waxa loo sameeyay in la siiyo tababar kala duwan oo heerarkoodu gaarsiisan yihiin qaarkood heerka caalamiga ee booliska adduunka si loo fuliyo tababaradan waxaa dalka gudihiisa laga hirgeliyay dugsiyo tababar oo kala duwan oo ka bilaabma dable ilaa heer sarkaal sidoo kale dhinaca gaadiidka iyo agabka ee laga maarmaanka u ah shaqada ciidamada amniga ayaa iyadana si aada loo kobciyey tiro iyo tayaba si ciidanku u guto waajibkiisa shaqo haddii aan yar kaaga taataabto ciidanka booliiska jamhuuriyadda soomaaliland waxaa la aasaasay 1993kii 3dii noofambar ilaa maalinta la aasaasay ciidanka booliisku maalin walba waxba u kordhiyey haddaan tusaale kugu soo qaato dugsiga tababarka ee lixde markii horen loo yaqaanay madheera waxaa kasoo baxay 24 dafcadood oo kor loogu qaadayo oo ka bilaabma base training-ka isla markaana lagu siinayo shuruucda kala duwan ee dalka iyo xeerarka ciidanka booliisku hawlgalo hadday tahay traffic law hadday tahay cashuuraha hadday tahay xeerka ciqaabta guud hadday tahay xeerka habka ciqaabta hadday tahay maxaan ku jiraa dastuurka dalka halka markan ka sii wado ciidanka booliisku sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu kordhiyey waxyaalo badan hadday tahay xagga tayada ciidanka hadday tahay xagga aqoonta hadday tahay xagga koorasyada hadday tahay xagga saldhigyada hadday tahay xagga rugaha hadday tahay xagga gaadiidka waxa kale oo jira ciidanka booliisku waxyaalaha uu ku tallaabsaday ee lagu faani karo ciidanka booliisku guud ahaan imaka sida warbaahintaba ka maqlayseen intii ay jirtay dowladdan uu hoggaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo tallaabooyin badan oo aad iyo aad u muhiima ayaa la qaaday haddii tahay xagga tareenada oo saraakiisha sare saraakiisha dhexe saraakiisha hoose baarista waxyaalahan ku faani karo waxaa ka mid ah dhammaan waxaa imika saldhigyada dalka badankooda hirgashay in lagu qaado farihii wixii la oran jiray faraha fingerprint oo dhammaan laga howlgalo taasoo sahlaysa cid kasta oo dembi gasha ama habijuwal caadiisa dembiya iyo qof kastoo muwaadina oo la eedeeyo in la helo farihiisa amaba wixii kale u baahan yahay horumarinta ciidanka booliisku iyadoo aanay intaa ku koobnayn ayaa markaan eegno dhinaca ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan waxaa iyagana la gaarsiiyey cududooda iyo cilmigoodaba heer lagu dhararin karo qaar badan oo ka mid a dalalka qaaradda Afrika. Waa waajib saaran mas-uul kasta oo hoggaamiye qaran in had iyo jeer ciidamadu ay ka helaan dhiirigelin si moralkooda u noqdo mid ay ku higsadaan gaaritaanka yoolka kama dambaysta ah ee loo aasaasay, isagoo taa ka duulaya madaxweyne Siiraanyo. Waxa uu ku suntanaaday in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliland ee booqasho ku taga fariisimada jiidaha hore ee ciidamada tiraba laba jeer. waxaanay tallaabadani ciidamada tustay sida madaxweynahooda iyo qarankooduba ugu barbar taagan yihiin hiil iyo hooba gudashada waajibkooda ciidannimo ee had iyo hebeba ay heeganka ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda. iyadana madaxweyne ku soo dhowow cutub ciidanka qaranka aagga bari ka tirsan waa salaanta oo diyaar oo ku soo dhowow madaxweyne أنا أقول لك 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 أن
حكومة Soomaaliland iyadoo dareensan ahmiyadda ay ciidamada qalabka sida u leeyihiin dalkan iyo dadkiisa waxay xukuumadda mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo hoggaamiyaha ka yahay iyo tii ka horeysay ee uu xilka kala wareegayba ku guuleysteen in ciidamada loo diray tirooyin badan oo kamid ah tababarro dibadeed tababarrada kala duwan ee la siiyay ciidamada kala duwan ee qalabka sida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudaha iyo dibaddaba isugu jiray waxa mudnaanta koowaad la siiyay ardaydii dhamaysatay jaamacadaha si loo helo da'yar leh aqoon sare oo bedeli kara kuwa maanta iyagu hoggaanka majaraha ciidamada haya waxa loo baahday tababar ka badan tababar mid waa mid dugsiyada lagu tababaro oo dhibboog ah laakiin taa loo baahan waxa weyn ciidan qalab waxa loo baahan yahay teknikadii ku hawlgeli kara oo aan aqoonteeda leh oo caafimaadkii leh oo injineeradii leh oo saraakiishana hadda waaweyn bedeli lahayd leh in la helo markaana waxaan waqtigan anigu joogayba ahayd waxaan la yeeshay xiriir fiican oon aad ugu mahadnaqayo dowladda Itoobiya iyagoo duruufteennu labadeenna duruufo jabhadoodii iyo jabhadii halkani ay isla mid ahaayeen darteedo waxyaabo badan iyo khibrad badan bay siiyeen oo ina dheeraan bayna siiyeen saasay noogu ogolaadeen saasaan ciidan badan oo injineeral leh oo dhakhaatiir leh oo saraakiil infantry leh oo saraakiil nimankii jabhada ahaay oo tababar gaara la siiyey leh iyo commandos leh saraakiil xigeen leh nooc kastaba leh sidaasay noogu hawlgaleen waxaa kaloo iyana kusoo koray boliiska wax la yidhaah modern police station modern police station waxa weeye saldhigyo casri ah oo u dhan yahay qalabkoodii hadday tahay xagga isgaarsiinta maxaan ku dhahdaa xagga ciidanka oo si gaara loo soo tababaray oo iyaga laftooda madheero oo la tallaabsanaya saldhigyada casriga caalamka waxaa ka mid ah waxa la sameeyey qaybo baarista oo maanta scene of crime markuu dambi dhaco goobta dembiga ay ciidankaasi haystaan qalabkiisii oo aanay meel kale loogu doonin oo wax kasta ay heli karaan oo ay baari karaan oo ciidan si gaara loogu tababaray ciidanka loo yaqaano CTU waxaa iyana lamid ah xagga baarista oo ay dalalka aynu jaarka nahay iyo dalka gudihiisa oo si aada ay tababar ugu qaateen dafcadii ugu dambeeyey rag badan oo jaamacadaha iyo secondary ka soo baxay ayaa ciidanka booliisku qaatay oo hawlgalay oo shaqeeya waayo sababtuna waxa weeye howlahaasi way fuleen
inta nimana mustaqbalkeena in ay noogu jirta waxaana weey booliska Soomaaliland waxa loo yeelaya jaamacadaha uga qaadanana ama secondary uga qaadanana inuu la talaabsado booliska caalamka ee hadda socda marka waa wax qorsheeyay hore loo galay oo waxaan la yiraahdaa police reform ayaanu sameeyney oo qaranku sameeyay oo taliskuna dabeedna qorshe u sameeyay hawshaasina way hirgashay way ka buuxaan saraakiishi kamid yihiin een wadarkasi quruxda hadaan tusaale kaaga soo qaato ID May dhammaan dhalinyaradii saraakiisha ee ciidanka booliska hoggaaminaysay oo ragii jaamacada ka soo baxay isla markaana kuurada darweyne ka soo baxay oo timilad iyo ciidanimada soo qaatay tii aqoonadna haystay iyagoo qaarkoodna ay sharciga ka soo qalanjabiyeen marka way ku jiraan ciidanka booliska waana ku badan yihiin waxa yar noo qorsheysan tababaro badan oo dabada haddana kula hadlayo een waxa jira oo ciidanka booliska dhamaan oo halkan horena uga dhawaajiyay oo waxyaalaad xukuumadani ku talaabsatay ee ciidanka in kor loo qaado train code hadda week ama 2 weeks kasta waxa ka soo baxa 6 askari kuwaas oo la baraya qaabka ilaalada qaabka isdifaaca qaabka qofka sharciyada u fulinayo een ciidanka booliska een kaba min waxay mas'uul ka yihiin nabadgelyada guud ee dalka ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukuumadda uu hogamiyay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si hagar la'aan ah ugu qalabaysay gaadiid kala duwan oo iskugu jira tekniko qalab hubeed iyo agab kale ee iyagu muhiimadda u ah hawsha ay gudanayaan iyo waajibaadka dalkooda hooyo ka saaran ciidamada qalabka sida Soomaaliland iyadoo guud ahaanba ciidamada qalabka sida Soomaaliland xaq tayo iyo xaq tiraba la horumariyay ayaa dhinaca ciidamada biliska marka aynu soo qaadano waxa muddooyinkii ugu dambeeyay lagu qalabeeyay qalab casri ah oo kala duwan wariye xagar oo kamid ah wariyasha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana taliyaha ciidamada biliska wax ka weydiiyay waxa kamid ah ciidanka biliska waxa ku soo kordhay oo indhihiina ku aragteen gaadiid ama waa qalabka rabshadaha baabuur ah oo loogu talagalay ama in alaabti loogu talagalay rabshadaha oo imkan ay noo qorsheysantay oo dawladuna diyaar u tahay in la soo kordhiyo si hadii markay rabshadu dhacaan mudaharaadadu ay ciidanku dhamaan ciidankaasoo ciidan gaarana loo tababaray oo imanka ay joogeen diyaar yihiin qalabka intii dhinaydna dhammaystirkooda hadda haddii ilaahay ilaah hawshooda lagu jiro kuma soo koobi karno hal barnaamij sida 5 sano ee ugu dambeysay ee xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u horumarisay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa markii ugu horeysay dhinaca waxbarashada marka laga hadlayo laga aasaasay dalka kulliyadii ugu horeysay ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee ciidamada qalabka sida taas oo macallimiinta wax ka dhigayaana ay yihiin khubaro waayo aragnimo u leh tababarida saraakiisha waxayna dhammaantoodba macallimiintani ka mid yihiin saraakiisha sare ee ciidamada Soomaaliland xarunta tababarada saraakiisha oo laga dhisay deegaanka Dararweyne oo dhinaca Waqooyi Bari kaga beegan caasimadda Hargeysa waxa ay ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee lagu tababaro ciidamada ee ay xukuumadani ka hirgelisay dalka Soomaaliland muddadii 5 sanadood ahayd ee ay xukumeysay munaasabadii xadhigga jarista ee kulliyadani Dararweyne oo furitaankeeda ka qayb galay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xusay muhiimadda ay ciidanka u leedahay iyo qaranka Soomaaliland waxaan aad uga faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybadii ciidannimo hanaankii darajada ee hoggaaminta iyo kala dambeynta ciidanka ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dowladnimo jiri karin annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka waxaan xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sannadkii noogu horreeyey ee aanu kordhinay 100% iyadoo oo ay nootii la qabyo aada u badan dhaqaalaha dalkuna aada u hooseeyo deyn culusna nalagu lahaa khasnadda dowladduna ay madhnaadeen waxaad ogtihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinay oo gaaraya
بقولي كوب يلا بتنكاري وحنو هرو قلي سجدة ترى ذا عيدا كدبت آه عيدا كقر عيدا كقر كان يهستو يو يدو أنا كساري إن كبدن صد لب صدحكن عقلها تاسو أنا كبد اللي هالكودي إذا ما عسوا هول قليي الهول قليي وحنا هاد هول علوس وأنا كأمان إنه سراكيش هي مسؤولين تكشقي ترى شر عيدكو وحي كم ده هيد هملادي قرنك وحنا هيد هيك سجي حسب ليجي أنا وبلغ عدني حل جيد ولا الله الدور شذا أنا كشري وحنا كفر أحسن هاي إن غيراسي أي دبودي وأنا ما أنت كمان عيدا ماذا كلا دوانا قرنك كل بسيهين ترى شذي وحنا شعلة هنا لل إنا الدراسية تدارك الجليي درجة هي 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 ديارته دو ما هي وحولير سدوا خلا تقالا كوب حينا سراكيش كردوان ألف إلى جنرال عرفوا ضد ما هين وحيدين وحيدين إذن هرني النجو أوكسون كالت القرقة كجترتان ما أنت وحيدين دياريي كلية دي سراكيش عيرنكا ولو قرشيي إنه دلعاد دي أغر رسي تبابارك سراكيش أمان تقبل عمو شام عادتان سيدو سي الله هلو عيدان قوان له وقران وقران خلا واجبات كي مسؤوليات دسارن سمعي هو رساس سمعي هو قطا قسي قان قلاباني قادة دوليقو ciidamada asluubta oo kamida kuwa qalabka sida ay jamhuuriyadda Soomaaliya inkastoo iyagana ay marxalado u dhaw kuwa ay soo mareen labada ciidan qaran ee kale milatariga iyo booliska hase ahaatee haddana waxaanu daah ka saarnay ciidanka asluubtu aanu wax horumar ah oo la tilmaami karaa ka muuqan marka laga reebo dhismihiisa ciidanimo iyo maamul intii ka horeysay xukuumadda haatan talada haysa waxa ciidanka asluubtu uu kamid ahaa hay'adihii qaranka ee ugu horeeyay ee bilowgiiba xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay xoogga saartay sidii ay u horumarin lahaayeen ciidankan dhinac kasta intii ay wado xukuumaddu markii la bilaabay waxaa dib loo dhisay xabsigii dhexe ee magaalada Hargeysa iyo dayactir lagu sameeyay xabsiyada kale ee dalka xabsiga Hargeysa dib u dhiskiisa waxa bilowday xukuumaddii hore balse ma uu dhameystirnayn hase yeeshee waxaa qabiyay tirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waxaa la ballaariyay xabsiyo kamid ah kuwa gobolada qaarkood ku yaala kuwaasi oo baabaasnaa tiraba ilaa 3 xabsi dhinaca kale waxay xukuumaddu ku dhaqaaqday inay maxaabista loo furo waxbarasho kala duwan si maxbuul suwalba dib ugu laabta bulshadii isagoo xifad wata amaba aqoon wata waxa kale oo loo sameeyay anshax dhis ciidamada asluubta waxa kale oo si xagar la'aan loogu qalabeeyay gaadiid ay ku hawlgalaan iyadoo dhinaca kalena loo furay tababaro kala duwan si loo horumariyo tayada ciidankaasi iyo tiradooda gaar ahaan dhinaca haweenka iyadoo tallaabooyinkani suurtagal ay ka dhigeen hoggaanka waqtigan ee haya talada dalka si ciidanka asluubtu u noqdo mid la jaanqaada ciidamada kaleeto waxyaabahan isbeddelka dhinaca horumarinta ciidamada ee dadaalka ay u gashay xukuumaddani waxa kale oo ka mid ahaa ciidamada asluubta ee Soomaaliland waxay gobolada dalka ku leeyihiin xarumo wax soo saar oo ay ka faa'iideystaan kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwo xirfad barasho oo ay u fidiyaan dadka had iyo jeer maxaabiista iyo kuwa ay ka soo saaraan quutal daruuriga sida banka wajale iyo goobo kaleeto taliye xigeenka ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed
ayaa ka hadlay wax soo saarka ciidanka asluubta marka la eego dhinaca warshadaha iyo xirfadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan oo dhab ahaan qaca badan uu ka soo galo. Ciidanka asluubta waa ciidanka keliya ee awood u yeelan kara inuu isku filaansha gaaro oo cuntada maxaabiista xabsiyada lagu cuno ula soo baxo. Waa sugayna iyana sababto aad barasaskeed baa ku jira, waayo ciidanku dhul buu haystaa, goboladu ku haystaa dhulka ugu ballaaran ee beereedka waa Togwajaar, uu xabsi furanina ka dhisan yahay dhulki intuu leegyahay loogyahay. Haddii dhaqaalaha iyo waayo dhaqaale wax soo baxa marka maalgelin la sameeyo oo dhaqaalaha helaad laga soo ayay soo noqotii laga helaa, maadaama aad dowladda dhaqaale yartah haddana ku harimayne waanu higsanaynaa inaan isku filaano. Waxaan rajaynayaa laba qodoba, in waxaan rajaynaya inaan arki doono cabdiga ugu simo xabsiyo waaweyn oo aan lahayn kuwa ciqaabta ee kuwa dhakhtar ah oo dadka lagu toosiyo. Waayo qofku marka uu dembiga galay wuu bukaa, waa qof bukaa, ma caafimaad qaba fudin marku geli qofkaa buka. Meeshii lagu daweyn lahaa xabsiya in aan loo bixi doono xarumaha dhaqan toosinta ama criminal rehabilitation centers loo bixiyo ay noqdaan xabsi laga daayo. Qofka dembiga galay isu yaqiinsan inuu dembi galay, dabadna u dhaweeyo dhakhtarka ogolaado uu dabadna isagoo waxbarashadiisii yani aqoontii si walba aanay uga dhacin haddana oo xabsi xidhantahay la yidhi ubarasi uu jaamica ka soo baxo sida caalamka. Waan rajaynaya inay gaadho manaad mu rajaweynahay dalkuna dal buuxa hal yarna waan ku darsanaya dalku isagaa dalku ah, dalkana dadkana dadu ah, dalkana dadka dadu ah. Waxaan jeclahay in la is-ogolaado oo dalka laga shaqaysto, dalka la ogolaado laga shaqaysto loo soo jeedsado lagana la iskana daayo runtii. Yacni waxyaalaha dibdhaca inaga warsaya dibdhaca inagu keenay oo socodkeenii xawligeenii dhexda ha kinaya aynu ilowno oo aynu orodno oo orodku intuu ina gaarsiiyo Inan gudo wanaag way gudoon tahay.